عليه الصلاة والسلام وحيره الدنيا متاع فإن خير متاع الدنيا المرأة الصالحة. الدنيا دو راحة لكن هي راحة أتها waxa ugu qofka ugu khayrka badan oo adduunku raaxaysto waa qofka hela haweeney wanaagsan. waa meesha hada Englishka aan ka dhahno Englishka marka la fiirinayo every successful man there is a behind of woman. nin kasta oo guuleysta waxa ka dambaysa gabar. that means ninkaaga hadaad mar walba priority-ga koowaad siisid waxaad soo saartay aabihi carruurtaada. nin islaameed maadan soo saarin. guriga hooyada markaad joogtay wax kasta waa helaysa. maxaa uga maarmi weysa inaad guursatid? maxaa u soo raasatay inaad guursatid? haddaadan nolol isa siinayn asagii haddaadan siinayn asagina aadan ka keensan karin maxaa u guursatay gabdhayo? secondly guurka aan guursanno anaga Soomaali ahaanta wuxuu ku bees garaysan yahay oo mar walba focuska u saaran yahay guur la dhaho inaan wax dhalo. هذا أنتي هذا أدين ويديو أنا لو محق أقول ستة جوابتك وضع السنة وحتى أولادنا هلا إذا أنتي واللي ما إذا كنت تعجبركم فكرتوا أترنول في عم بعربا نقول ونكسن بعربا نقولش ونكسن سوي أكتر ما بنقانه أولاد إلهي باكين إمتى أنت أقول ستة أولاد أنا سودالي 1000 هو 1000 كمانان ما أنا هدف كاجي إنها تكون حرتي مرة ولا بعد جورسنيسد كو برجع هوايدا مركا كبحيسد ما أنا نكا أنا أورع كذي أولاد بهربا أولاد إلهي باكوسين كرا أصار الزاقة أولاد إلهي باكوسين كرا لكن وأين ترى هذا مركا جورسنايو وحقوق جورسنايا نلول في عن قف وناكسن إنا هلو وايو قفنا قف كلا جرب كيسة كمان مرمو ولاش كمان مارنو gabdhaheena wiilashina naga maarmaan laakiin waxaan dhahnaa bariyahan waxa socota arin la dhaho wiilasha Soomaaliyeed romantic ma ahan. waxaan dhahnaa fiiriya maxaa dhahdeen wiilasha Soomaaliyeed romantic ma ahan. gabadh ila qabay ma ahan gabdhaha yarka soo kacay kelmadaas ila dhahayaan gabadh ila qabay maxay leedahay wallahi billahi nimanka Soomaaliyeed nolol ma leh waa iskala noolna awlaadaas dartoodan kula noolna isn't it macnaheedu ma ahan gabdhaha hadda soo kacay kaliya inaan ka hadlayo wartan la qabo waraysta maxay ku leedahay wallahi ilaahay ba awlaad iga siiya ma ahane awlaadaas dartiisa ula joogay ma bala joogeenba laakiin wiilasha maxay aad loo saaray ma is weydiiseen have you read yourself adiga ma is akhrisan horta wiilasha Soomaaliyeed romantic yaa ka dhigi kara idinka ka dhigi kara raga cadaanka ala tartamana aleenay nolosha wax ka yaqaanaan way fahansan yihiin fine okay separately as ahaan anaga Soomaali ahaan waxaan ku kala duwanahay koritaankeena horta run ahaantii markii laga hadlo markii la korinaayay wiilasha iyo gabdhaha looma korin si cadaalad ah gabadhi baa dhibanayd gabadhi waxay ahayd yani qof mar walba u taagan reerka hanashadiisa ninka Soomaaliyeed horta reer hanashadiisa waxba kama yaqaan oo markaa guursanaysa taa ogo wuxuu yaqaanaa kaliya in la dhaho bariiska waa dhamaaday baastadan way dhamaatay. secondly laakiin mid aan ku eedeena maxay tahay wiilasha Soomaaliyeed naxariisna ma siiyaan wiilasha Soomaaliyeed hadal fiican nagula ma hadlaan wiilasha Soomaaliyeed jacaylna ma siiyaan laakiin wiilasha Soomaaliyeed anaga jacaylka daanasan xagee buu jacaylka uga imaanayaa kulata marka hooyadii soo barbaarisay cadaalad darro ay ku soo barbaarisay adigii uu ku qabay markuu ku yimid oo aad albaabka inta u soo riixday aad gabdha banaanka sheeko ula fariisatay xagee uga imaanaysaa romantic inuu noqdo wiil Soomaaliyeed وأنا priority أساق سيسا مركو هره سيو أساقنا priority كوسيو تنلباد أمر والبعانة سمين Soomaali هدانا وحي تهي نينكا أغا وحي وجعليها ما لجعشها ما انترس قرسا وحا أساقنا انترس قريو absolutely no نينكا Soomaaliyeed سيبو نينكا Soomaaliyeed interestigaga interestigiisa markaas isid buu wuxuu ku siinayaa adigana interest for example tusaale waxay jecel yihiin wiilasha Soomaaliyeed oo kale waxa laga yaabaa ninka ku qaba inuu jecel yahay inuu intuu habeenkii soo baxo markuu casheeyo soo baxo oo banaanka fadhiga soo fariisto oo film geysto ama ciyaar geysto ama sama
some habits تبعنا قار رجب عليه لكن maxaa sameynaa waa isbuusana afka taagena qolka taagena waxaan leeyahay ninka maanta dhan sugay cashada u sameynaayo wallahi bilaa wax niyada ima buu hayaba kan waxa laga yaabaa asaga interestigiisa inay halka gashay horta goorma qofka soo jiidan kartaa waxa uu rabo kasta marka u sameeyay wuxuu jecel yahay ku taageer soo ag fariiso markuu TV-ga daaro waa cashita waa soo baxay waxa laga rabay mid waxa aragtay sugaysa inuu sheekeeyo inuu kula hadlo soo ag fariiso wuxuu daawanaya la daawo bal haday xun yihiin ha ka caayin tartiib waxa tiraada waxaan miyaa jeclaatay inaad daawatid hadda ma kula wanaagsan tahay waxa laga yaabaa habeenada u horeeya inuu si kulul kuugu jawaabo laakiin markii habeenba habeenka ku xiga aad habeen walba inta u timaado aad tiraadid waxa daawanaysaa barnaamijkaagi maalinka dambe waxa ku fududaanaya inaad qofkaas ka soo jeedisid barnaamijka maadaama adiga aan rabin sidoo kaleeto ninkaaga mar walba appreciation ma usoo dhisay yani ma u mahad celisay waliga ninkaaga ma u mahad celisay ma tiri la'aanta hadaan ku heli lahayn adiga uma leen may maanta heerka inaan gaari lahaa aad u mahadsantahay waliga ma istiri aamusa wax yar asma qalno ما استري ولي قال يعني ما هذا علسة ما أنت هيرك جالسين أنت أساك وسوق جالسين صوما